الرقبة تري إني سن ديارض أهين أو أي تها يعني جنجال إسكوك كوي وقرن كتها daawada hadaan inta uga soo noqono diyaaradda oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu ku dhex jiro diyaaradaasan isdul taageeyna diyaaradaasi waxay ka mid tahay dhowr diyaaradood oo yaani sida maamulka Soomaaliland uu sheegay maamulka Soomaaliland uu soo iibsaday ayay ka mid tahay Muuse Biixi oo bayroodnimadii halmaamay dawladdi kacaanka uu ku jiisaaray intii laga soo baray ilaa 40 sano ka soo wareegtay uu halmaamay ayaa yiri waan duulinayaa ayaa yiri waan duulinayaa xiinkeeda ayaad ka garanaysaa diyaaradda rasmiga ah inaysan ahayn waa wax Taiwan lagu soo hagaajiyay wey waa jeengalada isku kakabay waa kabihi daahir calaso iyo Taiwan yani ay Taiwan ku qaybinayeen ee og ay ka qaybinayeen oo kale wey diyaaradda rasmiga ah ma waa jeengad isku kakabay wey teeda kale wuxuu doonayaa Muuse Biixi jeengada isku kakabay in uu shacabka Soomaaliland uu ku siro oo uu cod kaga helo ayay doonayaa yaani sool bari xageed geysay ayaa kugu horgudban diyaaradda Muuse Biixi uu ku jiray waa soo daawateene diyaaraddi oo Muuse Biixi la dhacday oo ku dhaawacmay odayga Muuse Biixi Cabdiyaha isbitaal buu yaalla saacadan aan idin la hadlayo waa dhaawac sariir buu saaran yahay diyaaraddi oo Muuse Biixi la dhacday ila daawada yaani before and after waa arteen diyaaradda ayaa laga soo sameeyay diyaaraddi duulaysay iyadoo la jiidayo mooto gaari dhiiqa galay gaari laan guruusoo dhiiqa galay aad mooto ila daawada roob ma diin jiilaal baa jira dhiiqada maxaa gali halo wala kano halo soo daawateen aftana waan idiin shiday inna lillah wa inna ilayhi raji'un inna lillah wa inna ilayhi raji'un yaani Muuse Biixi maalin kasta oo shacabka reer Soomaaliland waxbuu kuma dadaaliyaa maanta wuxuu kuma dadaalinayaa diyaaradaan soo iibiyay maanta shacabka Soomaaliland wuxuu kuma dadaalinayaa diyaaradaan soo iibiyay inna lillah wa inna ilayhi raji'un inuu ku beer la hawsado ayuu doonayaa shacabka reer Soomaaliland inuu ku beer la hawsado ayuu doonayaa shacabka reer Soomaaliland oo uu cod kaga helo ayuu doonayaa yuu idin sirin ballanteennu waa wadani ballanteennu waa Cabdiraxmaan Cirro marka yacni qarankii dhanna ee 34 sano dowladda ahaa diyaaraddii ugu horreysay uu keenay waa noocaas jeengada la isku kabkabay ayaa la keenay waxay lambar 1 ka tahay diyaaradda maanta burburtay ee Muuse Biixi uu ku dhex dhaawacmay waxay lambar 1 ka tahay waxqabadka Muuse Biixi ee lambar 1 ka tahay waxay lambar 1 ka tahay difaaca qaranka waxay lambar 1 ka tahay dowladiska Soomaaliland yacni soo waxqabadka koowaad ee Muuse Biixi lagu xusuusan doono waa diyaaradda uu ku dhex dhaawacmay inna lillah wa inna ilayhi raji'un yacni qabiilo aan waxa la yidhi qof u waalanin qosol kama dhalato reer Soomaaliland Muuse Biixi baa u waalan sidoo kale Muuse Biixi waxqabadkiisa labaad waa muxuu ahaa kala dhan taariikhda Soomaaliland Soomaaliland oo dhamaystiran oo xuduudaheedu ay xiran yihiin oo yacni oo dhul ballaaran haysata ayaa lagu wareejiyay waxqabadkiisa labaadna waa in sool bari laga faramaroojiyay oo yacni dhulbahantay ay dhulkoodii la go'een waa waxqabadka labaad ee Muuse Biixi lagu xusuusan doono marka daawade odayga Muuse ahaa isbitaal buu yaalaa waa la qarinayaa kulli timeline-ka sida aad ka soo aragtay Muuse oo yacni sawirka aan ka helay sawir sir ah oo aan ka helay Hargeysa weeye sawirka aan timeline-ka saaray sawirka uu Muuse dhaqtaqray yahay ee madaxa faashada ay kaga wada dhigdhigan tahay waa sawir aan isbitaalada ee reer Hargeysa mid ka mid ah laga helay wey oo si hoose nalogu soo dusiyay wey inna lillah wa inna ilayhi raji'un yaani diyaaradi iyagoon dad kale lagu tijaabinin Muuse ku jajabay ilaahay kugu jajabi ilaahay kugu jajabi ilaahay kugu jajabi yaani intii qof kale oo shacab oo miskiina jiingada codka iyo foodka laga rabo uu ku waxyeeloobi lahaa Muuse ku waxyeeloobo Muuse ha ku waxyeeloobo mise odayga beeloodnimadii uu halmaamay oo baton khaldan buu taabtay baton khaldan miyuu tuujiyay
diyaarad oo jawigeeda aan la soo gaabinin miyuu hoos hoos u soo wada foruriyay afkeedu hoos aad diyaarad waxa lagu jawiga intay jawiga markii la soo gaabiyay geedaha ay u soo dhawaato yaa saas la dhahaa markuu horeysay diyaaradda idigaysa daawad u fiirso maanta adduunka meel kasta riiliska dhex yaala diyaaradaha riiliska iyo shotiska markay degayaan daawo kow diyaaraddu markay idagayso lugaha dambe kuwa dambe waaweyn ee culayska uu saaran yahay yay dhulka ku dhufataa gig sida hadda calacashada qaybta dambe oo kale markay ku dhufato yay lugaha hore la soo dejiya baton marka waxaa jira markay lugahan hore dhulka ay ku dhufataba bayloodka khabiirka ah ee muuse oo kale ahayn uu dareemayaa diyaaraddii inay runwayga ay lugaha la heshay markaa kadib marka qaybtii hore oo slayd buu yuu bayloodka soo dejinaya oo lugtaa hore ee halka xaba ah waa laba lugooda waa afar lugooda isku xidhan way dadku hal xabay u haystaan waa laba iyo laba isku dhigan wayo dhabal aad waaweyn marka hal lug bay dadku ula muuqataan waxa u fiirsanine halkaa horaa marka waxa weeye ee diyaaradda qaybta horaa marka la soo dejiya boton waxaa jira qaybteeda hore marka dhulka keenay marka kadibaa marka yacni ay laamiga ku orodaa markay kacaysana sidoo kale lugta hore ayay kow dhulka ka qaadaa kuwa dambe ee culayska uu ku taagan yahay culayska uu hayo ayaa dhulka ku dambeeya marka muuse malaha systemkii iyo hanaankii diyaaradda loo dejin jiray ayaa ka xaabfulay konton sana diyaarad ma wadin de ka xaabfulay meel total uu halmaamay qof aan diyaarad waxba ka soo baranin oo kale weyn inta hadda aan ka sheegaya theory-ga oo ka sheegi karaa diyaaradihi way is wada bedeleen dunidii way is wada bedeshay eray buuxin iyo new technology baa soo baxay diyaaradihi uu yaqaanay shakuntooda ama kabiinkooda uu yaqaanay wixii oo dhan baa la wada bedelay systemka computer iyo GPS baa laga wada dhigay sida baabuurtu maanta automatic u yihiin wixii waa isbedeleen marka odayga madejinta ka halowday oo mabayloodnimadii uu halmaamay baa diyaaradda khribtay mise diyaaradahan la keenay baa baakooyin yacni waa baakooyin waa aragtay markay baakimayn waa afar ilaa shan way dhan yihiin adoo waa dhowr diyaaradood weyn waa baako xataa ma kala weyn waa isku wada sayd inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun odaygii marka muuse biixiyaha waa dhaawacan yahay cisbitaal buu yaallaa cisbitaal ayuu yaallaa inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun waa la qarinayaa dhaawaciisa waa la qarinayaa burburka gaaray muuse biix lama rabo in bulshada lala wadaago burburka soo gaaray muuse biix sida loo qarinayo xanuunka ismaaciil cumar geelle ismaaciil inuu xanuunsan waxaad ku garanaysaa maanta yaa qaabilay xasan sheekh maxamuud waxaa qaabilay wasiir miyaa mise ra-iisul wasaarihi jabuuti waa qaabilay labadaa mid ka mid aa qaabilay ilaan jabuuti ismaaciil keliya laqaan waa dhigteyta cid aan ka naqaano male ra-iisul wasaarahooda xataa ma naqaano dileyta axmed dileyta ay ugu dambeysay laakiin kii madowaaye maanta xasan sheekh salaamayey ee soo dhoweynayay inuu yahay baan jeclahay ra-iisul wasaaraha jabuuti marka sababta maanta xasan sheekh uu ra-iisul wasaaruhu u qaabilay ismaaciil cumar geele uu xanuunsan yahay marka sidaasoo kale ayaa loo qarinayaa ilaahay duqa nabarka ku dhacay muuse biixe nabar xaq darro ilaahay hoga dhigo ilaahay dhaawaca soo gaaray ha ka booga dhayo waa qof bini aadam ha iska noolaado yacni hadduu fayoobaado waxba nagama goyn karo dadka midnimadoonka hadduu noolaadana waxba nagama goyn karo marka sabab aan u nacno inuu iska noolaado oo uu cuntadiisa fayoobi ku cuno ayaaban jirinba muuqaalka inoo sheergareeya wasalaamu calaykum.